fadhigii 88-aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo u diyaargarowga xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18-ka May. waxaana golaha wasiirada Soomaaliland warbixinta amniga dalka siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warramay xaaladda amni ee Soomaaliland. sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa golaha wasiirada Soomaaliland uga warbixiyey xaaladda abaareed ee Soomaaliland ka jirta iyo safarkii guddida gurmadka abaaraha heer qaran ay ku gaalaabixiyeen gobollada bari ee Soomaaliland. waxaanu xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaadhanayso, dhammaanna gobollada dalka ay ka jirto abaartu haba ku sii kala darnaadaane. dood, gorfeyn iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland ay hal bil mushaarkooda ugu deeqaan gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu hayaan ee Soomaaliland si loo dardargeliyo loona sii xoojiyo howlaha gurmad ee abaaraha Soomaaliland ka jira. ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadan ururinta ee ka qayb qaadanayaan ganacsatada, qurbajooga iyo dadweynaha reer Soomaaliland ee garab istaagaya dadka ay abaartu saameysay ee ku kala dhaqan gobollada iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland.